بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة وذا شبكة عاري تكنولوجي واحد كلونا على صوت عن بيرتان كلي فيسبوك اشاف يا احمد عالي وحي السؤال واحد نقص ودير كتان عالي انفو at gmail.com عشان على واحد لسه عسي انا قوا شاف يا احمد عالي عشر كلمة انت خاضي دونا واحد نقص ودير عشر رو ايثيكال حاكينا من السودة ثرتفا ايثيكال حاكينا اما CHE كوا انشح وحلو برتا قيبت السكيورتي قالوا حلو قبرتها علم السكيورتي أيار حلو قبرتها كارهان أشرح السكيورتي قالوا وصي قبرتها كارهان تي وحنا نسبيا نوران وحلو قبرنا يا وينو برنا وحبر شوقنا لكن علده حلو يا لا يوبر ماي عشرة هنا سو داي عشر كي كهري وحها قابك فيسبوك لا غش بس نكره وحنا كلار كدور ما أنت قابك شبكة ده هو ده لغة صار كريم ما تسليك دونا شبكة ده هو ده لغة صارية marka dadana 10 kan wax ku soo diyaarin doona shabakadaha isqaabka ugu hortig lahayd 10 labaad wax ku soo diyaarin doona insha Allah shabakadaha waxa la sameeyaa shabakad kale lagu xidhaa oo adag tahay hadii taa lagu xiro in website kaga hawada la saaro shirkadeena waaweyn ayaan qaar ka mid ah ku suugareynaa oo ku tijaabireyna laakiin si aad ino ogaan waxaan isticmaal doonaa wax la yiraahdo proxy server isticmaalaya waxaan sameynayaa marka koobaad horta halkan aan tagayaa imkaan uu nadoo baan isticmaalayaa service provider kaygu waa shirkada soo baan isticmaalayaa sumkii baan isticmaalayaa qaas sumkii bal si aan lay ogaan waxaan isticmaalayaa proxy aan isticmaalayaa botnet baa loo yaqaanaa oo proxy aad u fiican achieve ka proxy wuxuu iga dhigayaa haddii imika aan sameeyo waan website ku sii daayo su'aalo fara badan weydiiyo waan saa shabakada hawada ka saar waxa dhacaysa in la yarko commission joogu IP address kaga detect lagu sameeyo lay ogaado deen albaabka lagu soo garacay حتى ساي وصبينين وحن استعمالها مركز بوتنت بوتنت أما بروكس بس استعمالها هديك راح استعمالها نقول يقنا HMA بس استعمالها نقول يقنا VPN نقول يقنا بقى واحد هو اسمه دوا VPN كله دوين كله VPN نوع كبيرة وحن استعمالها بقى يمكن يونيتي كندوم بيجي هاي ونكون حرانا إياه لكن هو تلقى يلقاه نهاية على قدر حلو بحر مركبات وحن بعرض الشبكة ده عن دونيو إن الصميو يعني جوجل بنتيجية شبكة أونلاين عين دونيو نقص الصميو مركز shabakada halka waxaan ku qoreynaa it is online shabakadaas online mata waa shabakadani ama website kan wuxuu inoo ogaanayaa shabakada inay hawada ku jirto in kale ka hadhow toole waa inuu dhahaa hawada kuma jirto marka aan ka saarnaa hawada waxaan sameynayaa halkan ku qoreyaa halka imka automatically facebook ku sii qoran laakiin waan kama saxayaa waan ka baabiinayaa halka waan iska qarinayaa oo ma arkaysaan shabakadu saani target u noqon shabakadu waan iska qarinayaa laakiin macluumaad ku soo baxay inta soo yaa waxaan qorayaa salaaxan qaran oo shabakada magaceeda aan qorayaa waa shirkad weyn baan sameeyay ku sameeyaa shirkad weyn baan ku sameeyaa salaaxan waxaan leenahay ku qulfanayaa check baan leeyahay duu checkare markaysan shabakada magaceeda markaysan xagga sarra waan tii qariyay oo magaceeda ka soo baxaya labada qaybood magaceeda ka soo baxay saani shabakada saani target u noqon waa aniga website kasta weeyaan website kasta weeyaan la wax ku sameeyaa shirkadana waa weyn isgaarsiinta mid ka mid ah ku sameeyaa khasaaran target uu noqon waan qarinayaa marka qaybta halkan imiku waxaad aragtaa shabakadaas inay tahay mar down inaan hawada ku jirin madaragta ka tawan ka tagayaa mid kale aan isticmaalaya maadaama tan ay down tahay mid waxaad dareen aba hadhuna aan aragno stay down noqotay waxa halayna imika mid kale ku qoray waan jeegareenayaa isagana waad ka qarinayaa waa shirkad weyn iyadoo dhinac wararka aad iyo aad wararka u sii tabisa walla sirkiga aan markii qaar ku xidhanahay okay tan duurna waatan inta kale waad ka qarinaa magaciid waad ka qarinaa laakiin .com baad aragtaan is app baad aragtaa app hakan kale waad soo yaa app taana waad aragtaa marka shabakadan imika waa app oo shaqeynaysa ilaahay mahad bay ku jirtaa shabakadan oo shaqeynaysa way beera farabadan ay ku qorantay magaciid oo meelahaas waad ka qarinayaa si aanay shabakad kasta ku sameyn kartaa laakiin marka waad isticmaashaa proxy waad isticmaashaa haddii proxy isticmaalin waa lagu arkayaa meesha joogto marka waxa sameynaya talabada kubada aan qaadayaa inaan tago Kali Linux waxaan wax ku shaqeynay Kali Linux ku shaqeynay Windows Informatics ku shaqeynay waxaan sameynayaa oo markii kubad la soo digay application kan u baahanahay waxaan tagaynaa halka dhinacaaya Google baan tagayaa Google ma hasa auto waxaan tagayaa shabakad di weynayd ee GIT Hub baan tagayaa ka GIT waa shabakadda ugu weyn cilmiga security ga laga barto waa shabakadda ugu weyn weeyaan application kan magaciisu waxa loo yaqaanaa Serex waa kan Serex baa loo yaqaanaa ku dhufanaya linkiga u sarreeya ee soo dirtay shirkadda GIT marka tan linkiga wala iska hubiya ayaan ku dhufanaya qaabka lagu duubay waa qaabkii aan hore soo aragnay ee social fish kii baan ku duubayna hadda la xadhigo waa Stephen la raacayna sama ku soo baxo saan ugu duubay waxaan ku dhufanaya code dabadeedna waa kan code ku soo baxay waan ku dhufanaya halkaas aan ku dhigaysan code go'do
waxaan furayaa terminal daaqada mid waan furayaa oo step uu gaabana waan sameyn karaa inaan dhow lug soo sameeyo su'aalkan laakiin ma fiicna halkan. Marka hore waxaan sameynayaa halka ma doonayo inaan dhigo, waxaan doonayaa CD desktop aan doonayaa interval ah. Tusi aan ugu duubo halkan GIT colon baan leeyahay application kaas lagu duubo right click keyboard ka soo qaaday kubis kare. Aniga hadda ugu jira laakiin interval leeyahay waan tusi karaa hadduu ku leeyahay path-ka oo ku jira buu ku leeyahay sorry existing waa ku jira buu ku leeyahay way. Marka saa uu shubto ee waqti badan uu qaato ee uu ku shubo marka buu waqti yar buu qaadanayaa marka buu dhamaanayo waqti yar buu qaadanayaa inta marka internaayo waxaan leeyahay daba isagaan doonayaa soo kiciyo CD service baan leeyahay. Hadda waxaan ku jira waxaad aragtaa waxaan ku jira service baan ku jira service marka saa uu jira waxaan leeyahay dot service baan leeyahay sir x baan leeyahay dadka halay www.website ka aan doonayaa magaciisa oo imika shabakad weyn oo qoraka soo tabiisa aan doonayaa .com baan leeyahay. Dadku ma haysta ilaahdo boortigeeda sheegaya laba boort baa jira oo sidoo ku shaqeeyaan boort 8080 iyo boort 443. Marka imika shabakadu haday ku shaqeeyaan http haday ku shaqeeyaan waa boort 80 haday ku shaqeeyaan https na waa boort 443. Marka imika shabakada inuu haagrado waa boort 443 waa high security weeyaan laakiin tool kani wuxuu sameyn karaa hawada shabakada hawadu ka saari karaa hawada toos uga saari ma laakiin hawadu ku celinaya waxa iskimay ka maqnaanaysa hawada ama mirare ka maqnaanaysa hawada inta ku socoto dhan ama ku wado dhan hawada ka maqnaanaysa inta aad ficil ka sameeyo waxa ka taxadirtaa imirkood waxa soo shidanaya proxy waxa soo shidanaya waa inaan halkan soo shitaa waa inaan connecting waa inaan ku soo xidmaa proxy alleen connect shabakada waxa ka heli kartaa download-keeda qaabka application kasta loo soo dhaqay shabakada oo ku jira Ion Technology aad kali kartaa website kale oo qaan gelin to BC aad kali kartaa. Hadda markan saa u sameeyo waa connected buu ino yahay. Inta markan saa u sameeyo waxaan tagayaa kali line gas baan tagayaa shabakadu way ka qarsoontay ma aragtaan laakiin port 443 waad aragtaan imka la arki may meesha aan joogo dadna interban leh. Su'aalo aad u farabadan baa la weydiinay waxaad aragtaa su'aalo aad u farabadan baa lagu boobayaa oo la weydiinaya automatically waxa uu iska xiraya hadaad kaliya tamayso internet iska off gareeyo oo shirkadu markii way detect baad arkaysaa oo server kood waxa uu ku dhacaya laakiin marka ka dhigo waxa ka dhigay imka ingiriis kan jooga la arki bay marka ingiriis kan jooga ha proxy ku waa wax hadhow diidiga in trace back lagu soo sameeyo adiga dib lagu soo raaco waa shay diidiga marka hadda waxaan u diinayaa 10 mirror markay dhamaato ayay ku soo noqonaynaa marka waxa ogaataa in ay wax barasho tahay waa meeshaan khadka ka saari waxaan ogaahay inaan muddo dheer ka maqnaanay wax yar buu ka maqnaanayaa uma tala gelin inaan 1 milyan oo su'aalood maan weydiin wax yar kuma maan weydiinay laakiin minka mid kale jira oo aad u powerful isagana 10 ka soo dibi doono application kasto application kale oo aad u powerful oo runtii kan aad ugu awood badan oo shabakadaha ugu culculus ka saari kara xitaa shabakad ku xidhan karta shabakada aan sheegi doono 10 ku xusi doona dalka ku xidhan karta wuxuu awood u leeyahay dad ku badiso oo su'aalaha ku badiso inuu hawada ka saaro macna imika voice sentiga wuxuu ku leeyahay waxaan weydiinna intaas su'aalood shabakada si hawada lagu saaro waxa la weydiinay intaas su'aalood waana xamili bal weydiinay marka 10 daqiiqo dhamaato ayay isku soo noqonaa insha Allah weyn iyo 10 daqiiqo kadib waxaan tagayaa dabool sameynayaa bal inaan soo hubino halkan ay iska socoto marka waxaan tagayaa dib baan noqonayaa waxaan ku qorayaa magaciidii dhexda check ray halka internet tusayaa waxaad aragtaa shabakadii hadda waa down everyone shabakada ku jira hadda waa down halkan waxaad ku aragtaa casaan waxaad ku aragtaa hawadii wadiyo ku socotaa si aanay wax dhaawac u gaarsin shabakada waxa ay staajinay control c kill command baan isticmaalayaa waa key staajinay ashka maanta aad ka muhiim ka security ku saabsan man maanta idin la wadaagay waa 10 runtii lagu taqaray kadii ardaygu wax ku barto asaas oo nooc asan nu soo badino waa inaan shabakada la waxyeelayn qofka xitaa hackerka waxa weeyaan hadduu arko meel ay vulnerability taalo ama shabakada dadro farabadan ay leedahay uu eegaa dadka uu iska dhaafa laakiin ma dhidid kareeyo waxba kuma sameeyo
ما تعرفش كاس الاولى داغي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.